بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن داودا شقيمة هي قدرنا نجا مدن مال والبو أتوبتان هل ومرقاتي تي في كسر دوادا برامج كنا فلنقين تحقت عالمك وَشَنْتَ تبش أبريل سنة كلبكن سدح يلا باتن داودا شقيمة هي قدرنا نجا مدن رمضان كريم برامج كنا قضب ده أي ندرت كسر هاري دونا الله ها أودله نقضو حكم ده ciidamada israaiil oo weerar ku qaaday magaalada al aqsa xili iska caabinta falastiiniyiinta ay fuliyeen weeraro gantaalo ah wararkii ugu dambeeyay xiisada taagan iyo xogo kale markala soo dhawaada daawd fadlan haddiiad nagu cusubta ngusoo biro jnal subsribnsr furgamalk sia noqota hm baaamigu ciidamada israaiil ayaa maanta arbaco ahayd waxay weerar ku qaadeen magaalada al aqsa waxayna xireen afar boqol oo qof iyadoo iska caabinta gantaalo ay ku fuliyeen israiil او كودا وعم ميت كاميدا اسكرت اسرائيل كدب اسرساسين كدا عدي وقويقا مجالا دا حبرون ايضا ما اسرائيل ايا ويرركو قادا يداد فلسطينينا الباب كاللقا قلم مسجد كالاقصى اي مجالا دا قدس ما مول كا اريمها محابيس تا ايا شاقة انت رضا محابيس اي لقا سو كالاقصى اي او افر بقول الا شام بقول او محابيس اي لا هدا غور سيوه وريها الجزيرة ايا شاقة ان عدمد اسرائيل ay isku dayeen inay xoog uga saaraan dadkii ku cibaadaysanayay gudaha masjidka al kibli ee masjidka al aqsa taasoo keentay in dadkii cibaadaysanayay ay dhaawacyo soo gaaraan wariyaha ayaa intaasi ku daray in ciidamada booliiska ee israail gudaha masjidka al qibli ay bambooyinka gacanta kaga tuureen daaqadaha kadib waxay waxyeello u geysteen tiro kamid a dadkaas waxaana sidoo kale ciidamada xoogga ay xoog ku galeen xarunta caafimaadka ee ku dhegan masjidkan hay-adda bishacas ee falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqday inay jiraan dhaawacyo ka dhashay duulaanka iyadoo sheegtay in booliiska la wareegaya gacankuheynta halkaasi ay shaqaalaha caafimaadka ka hor istaageen inay galaan masjidka al aqsa bishacas ayaa kor u qaaday heerka feejignaanta ah ee xarunteeda gargaarka koowaad ee jaruusalem ilaa heerkii ugu sareeyay waxayna go-aansatay inay abaabusho dhammaan shaqaalaheeda iyo mutadawicinta wariyaha al-jaziira ayaa soo sheegay in dhoolatus ay ka dhaceen dhowr maamul oo ka tirsan daanta galbeed ee lagu taageerayay masjidka alaqsa laguna cambaaraynayay xadgudubyada ka dhanka ah gumaysiga gantaallada iska cabinta dhankeedana iska cabinta falastiiniinta ayaa dhowr gantaal kasoo riday marinka gaza kuwaasoo kusii jeeday israail wakaalada wararka faransiiska ayaa sheegtay in afar gantaal laga soo turay gaza kuwaasoo kusii jeeda israiil ciidanka israaiil ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen sidan kadib markii ay soo baxeen warar hore oo sheegaya in shan gantaal oo laga soo tuuray marinka gaza ee dhulka israel dhammaantood waxaa dhexda ugalay nidaamka difaaca cirka waa sida hadalka u dhigeen bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu daray sidan kadib markii dhawaaqyo degniinah oo dheeri ah laga maqlay agagaarka marinka gaza afar gantaal ayaa lagasoo tuuray marinka waxayna ku dhaceen goob furan warbaahinta uhm israael ayaa sheegtay in mid kamid a gantaalada laga soo tuuray marinka gaza islamarkaana uu ku dhacay warshad ku taala sedrod sidoo kale waryaha al-jazeira ayaa soo sheegay in ciidamada israail ay gudaha u galeen naabolis iyo sidoo kale beyt umar oo dhanka waqooyig ka xiga xebroon iyo sidoo kale xerada nuur shams oo ku taala tulkram oo dhacda waqooyiga daanta galbeed warbaahinta israiil ayaa sheegtay in askari israaiil ah uu ku dhaawacmay howlgal toogasho ah oo ka dhacday waqooyiga xebron waxayna sheegtay in israaiil soo abaabushay ciidankeeda dhinaca kalena haweeney da ah oo ilmeyneysa ayaa usheegtay wakaalada wararka eroyters iyada oo fadhida banaanka hore ee masjidka al aqsa sidan kursiga ayaan ku fadhiyey bambooyin ayay nagu garaaceen markii aan qur-aanka akriyay bam ayaa laabta igaga dhacday madaxtooyada falastiin ayaa sheegtay in ku xadgudbidda masjidka al aksa ay tahay dagaal aan kala joogsi lahayn oo ka dhan shacabka falastiin iyo shacabka carabta oo idil iyada oo uga digtay maamulka israaeil in ay ka gudbaan qadka cas ee meelaha barakeysan waxayna horseedi doontaa dagaallo iyo qaraxyo waaweyn ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay madaxtooyada falastiin ayaa sidoo kale waxaa lagu yihi sidan waxaan si buuxda ugu eedeyneynaa israaiil wixii xumaan ah ee ku dhaca xukuumada falastiin waana inay joojisaa fargelinta taasoo keeni doonta cawaaqib xun madaxtooyada falastiin ayaa sidoo kale ugu baaqday maamulka maraykanka in uusan garab istaagin oo uusan daawan dhibaatada ay israaiil ka geysanayso falastiiniyiinta dhankiisa madaxa xafiiska siyaasada xamas ismaaciil heniyah waxaa uu yihi waxaan ugu baaqayaa shacabka yaga ku dhaqan daanta galbeed inay tagaan masjidka al aksa oo ay ilaaliyaan ismaaciil haniya waxauu intaasi raacyay qof walba waxa uu mas-uul kaga yahay falastiin iyo carab oo dhan wixii ka dhacaya masjidka al aqsa isagoo ku sifeeyay in waxa dhacaya ay yihiin dembi aan horay loo arag oo raadkeeda leh sidoo kale xogayaha guud ee dhaq dhaqaaqa jihaadka islaamiga ah ziyaad al naqala waxa uu yiri waxa ka socda masjidka barakeysan ee al aqsa waxay khatar weyn ku yihiin xurmadeena isagoo intaasi ku daray shacabka falastiin waa inay joogaan meelaha ay ka dhacayaan iska horimaadyada isla markaana lamahuraanka ah maalmaha soo socda kororka katarta iyo cambaareynta carabta dhanka kale wasaaradda arimaha dibada ee urdun ayaa cambaareysay dulaanka israaiil ku qaaday masjidka al asa iyo weerarada ay ku hayso masjidka iyo dadkii ku cibaadaysanayayba halkaas iyada oo u aragta inuu yahay xadgudub bareer ah iyo fal mudan in la cambaareeyo oo aan la aqbali karin wasaarada arrimaha dibada urdun ayaa uga digtay israail cawaaqib xumada ka dhalan karta korarka halista ah islamarkaasina ay mas-uul ka tahay wixii ku dhacay masjidka barakeysanee alaksa iyadoo la tixgelinayo in talaaviif ay mas-uul ka tahay cawaaqib xumada ka dhalan karta korarka xiisada jirta taas oo wiiqi kartaa dadaalka lagu doonayo in lagu gaaro xasilooni iyo joojinta rabshadaha wasaarada arimaha dibada urdun oo sii wadata hadalkeeda waxa ay tiri waxaan ugu baaqaynaa israail inay joojiso ku xadgudubka sharciga caalamiga ah ayna qaado tallaabooyin ay ku badeleyso xaalada taariikheed iyo tan sharciga ah ee qudus iyadoo hadalkeeda sii wadata ayaa wasaaradda waxay ku baaqday sidan waa in israail si deg deg ah uga saarto bileeskeeda iyo ciidamadeeda gaarka ah buurta macbadka wasaarada arimaha dibadda ee masar ayaa sheegtay inay cambaareynayso weerarka ay ciidamada booliiska israaiil ku qaadeen masjidka al aqsa وحانا دل باناي نابي تري انسي دكتاقا لو جو جو ورودة كدن كا اريمه دبد إيه سعود عربية ايا سيدو كلا عم باري سي ورر كي برير كا احا يعي عدم دا قميسيق اسرائيل كو قادين بار حد مسجد كالاقصا اي كو دد عبادي سانيا وحا ان ساند كي لصور دعفاي اي سي كوردين دا ربشدها كتاقن دان تقلبات يمقالة دا قدس وحانا لغا عبسيقبا ان حيسد اي سي كورتبشن oo bisha barakaysan oo ramadaan ah ay ku beegan tahay iyo sidoo kale maalmaha ciida ee yuhuudda tani sidoo kale falankeeyayaasha bariga dhexe waxaay ku saadaalinayaan in laga yaabo in netanyahu maadaama culeys siyaasadeed xooggan uu haysto inuu isaga sii jeedin doono reer israael arintan sababto ay tahay haddii mar weerar lagu qaado masjidka barakeysan inay midaasi keeni karto inay falastiiniyiinta aada uga caroodaan iyo kooxaha iska caabinta iyaguna ay bilaabaan duqeymo taasoo keeni karta in israliyiintu iyaguna ay qaadaan weerar lamid ah kuwaasi isla markaana waxaa meesha ka baxaya culeyskii siyaasadeedka ahaa ee gudaha israiil ka jiray isla markaana reer isral foska ama dirada waay saari doonaan waxa ka taagan dhanka falastiin geesta kalena sanad walba bisha barakeysan ee ramadaan marka la gaaro sidan ayay sameeyaan ciidamada israal oo dadka cibaadeysanaya